مدح ويني ترو تيرو عقل يو تعاقب حفل لغو تاغير حزبiga ديمقراطiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo gaamiyo Maxamed Rashiid iyo xukuumada DDSI oo hormuudka u yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar oo xukunka hayay 4 sano taaso deegaanka ku tilaabsatay horumar la taaban karo xaflad ayaa waxa soo qabqaabisay jaaliyada Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyadoo ay tahay xafladan xafladii ugu qiimaha badnayd ee lagu qabtay xarunta weyn ee Convention Center lagu taageeray xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumada DDSI qadka taleefanka ayaa waxa uga soo qayb galay madaxweynaha xukuumada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar ayaa waxa uu u hanbaliyay dadkii soo qabqaabiyay xafladani sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu jaaliyada Soomaalida Itoobiya kula taliyay in ay dib ugu soo noqdaan horumarka dalka u gaarana ay ka qayb qaataan waxaan ka sameeyay mushaaray waawayn oo waxaan ay wax ka qabanayaan ama wax uga dhigayaan saboolnimada iyo sababkan ay shaqo abuur badan ugu sameeyay dadka oo muwaadiniin marka waxaan inta aan horkii ugu soo gabagabeynayo inaad si wadan dadaalka ku taageeraysaan horumarka nabadgelyada iyo maamulka sugan ee kaana qaaday dowladda ee Soomaaliya iyo Itoobiya inaad si wadan mar kasta وأنا أقول لك أن حفلتان قروحته بدل ادتكان ياهي اركتان ميل كلا استاغله لا ياهي سكهني اد يا اد با لو ما حد نق ان ديغا ديموقراطيه الشعب الصومالي دي توبيا ان انو كغه حدنو وحيابيه او قبتي 4 سنه لسو دافاي وكا هادل كهني وبيغي ترتور يو دو يو دو كترنتو دو اغي عغر بالي وكا هادل كهني فنانيتو قبل كم سنة يا واحد صوب النجيل هي ساعة غفر البدن حتى بهالك واحد كده ما تحفلت دي لو قلت لك دي دي اس اي زكريا هذا يونيفرسال تي في